السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داوديا لذي الهانتين بميل والبود نغا داوان إيسان هل كاني ورويال تي في حرمتا وكل يهي مغالا دا مغدشو داوديا لوحاد كسور دواتان ورك عالم كون إذن أقرين أيو أنيغو أهمير الشيخ محمد كشكا غلاها أقل كسري دولد فدرال كسومال يو لفيلا يمانتين يكولان كوي إيشان مغالا دا مغدشو كاسوي كغدودي لهايين arintii abdikariin muuse qalbi dhagax ay dhawaan dawladda federaalka Soomaaliya u dhiibtay dawladda Itoobiya oo maanta baaqday warkas waxay noo hayay wariyaha maxamed deeq cali ibraahim xilli maanta laga doorsigay xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ay ka doodaan dhiibista abdikariin qalbi dhagax ayaa dib loo dhigay kadib markii qaar ka tirsan sanatarada ay soo jeediyeen in aysan muhiim ahayn in ay ka hor dhacaan baarlamaanka Soomaaliya shirka ayaa gudoominayay gudoomiyaha aqalka sare abdi xaashi cabdulaahi waxaana ka soo qayb galay 37 mudane xildhibaanada qaarkood ayaa sheegay inay muhiim tahay inay ka doodaan arrinta balse xarka kale ay sheegeen inaysan muhiim ahayn in ay ka hor dhicin baarlamaanka Soomaaliya ayna qaataan go'aanka ay soo jeediyaan baarlamaanka anagu meelaha hadda dastuur uga dhigan tahay ma arkay oo la leeyahay yani ajantiyaha meel ka qabtay oo mataqaanaa la bedelaya hawshuna waxay ku socotaa saas haday tahay sida aqalkii golaha shacabka ku dhacdo kale sidii aad soo socoto waana marinaya waxaan qabaa maadaama arrintani horta loo golaha shacabka annagina haddaan dood iyo xaqan ka furno golihii kale shacabkana uu soo saaro go-aan annagana aan soo saarno go-aan meesha waxaa ka abuurmaya khilaaf iyo wada shaqayn xumo si aan looga hordhicin aan dhinacnana isku raacno golahaasna aan ka wada sugno dastuurka dalka yaalo annaga in lagu dumiraa ma jirto maslaxadda kaaska iyo tuguud ayaa ku jirto dood laga furo oo laga hadli waayo oo intii baabuurs iyo xukuumadda wadanka iyo maamulada jira ay ku bixiyaan bareeshad tuguud iyo sanatarada iyo saaraad iyo gudiyaan ku deebaan dhamaysta laga ku deebaan dhamaysta waxa waa waa taariikh waa taariikhdaas inta Soomaaliya waxa uu sheegaa in masiir ummadda Soomaaliyeed maanta in badan dadku ay ka qayb qaadanayaan in maaragtay meel mugdi oo qaro arrintaas aniga shaqsiyan beri aan uga ahay ilaahay hortiisan beri uga ahay ummadda soomaaliya horteedan beri uga ahay in la ishor taago wadanka dimuqraadiyada la isku doortay codaa la isi siiyey xoog wax looma qaadan haddii sistamka iyo dowladnimada iyo nidaamka la ixtiraam waayo oo dadka hay-adaha inay shaqeeyaan la hor istaago aniga aqaan wadankaas u sii shaqayn doono sideedaba sharci haddii aqal la keeno qolona waa diidaa qolona waa ogolaataa waa baarlamaani ta ayaa sabab ah qolona inay mowqif ka qaadato qolona inta raacdo ma in wax walba la isku raaca ma aha shaqadeenu ummada Soomaaliyeed mas'uul baan ka nahay waajib baan naga saaran waana laga hadli doonaa xilli uu ku habboonaan la keeni doono xilliga aqalka uu ka soo buuq iyo sabaxan aan sida u buurdheen ayaa hareereeyay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo dambeyntii ayaa la isku afgartay in ajendaha dib loo dhigo waxa ugu dambeyntii ku dhawaaqay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Abdi Xaashi Cabdulaahi shalay ayay ahayd xilli gudoomiyaha aqalka sare Abdi Xaashi Cabdulaahi uu ku dhawaajiyey in ay ka doodi doonaan maanta arrinta abdikariin qalbi dhagax balse lama oga sababta arrintaasi dib ugu dhacday maxamed deeq cali ibraahim royal tv muqdisho